taxiisaha siyaasadeed ee ku saabsan galka doorashooyinka Soomaaliya ayaa sii kordhay toddobaadyadii ugu dambeeyay. Mid ka mid ah waa in madaxda dowlad goboleedyadu laba ka mid ah dowlad goboleedii la joogay madaxweyne Xasan Sheekh sanadihii la soo dhaafay aad uga shaqeynayaan sida ay tareenka uga boodi lahaayeen oo ay isku mar u qaadi lahaayeen tallaabooyin jahawareer siyaasadeed ku sii deynaya fiila Soomaaliya. Taas waa qabsiga doorashooyin ay u madax bannaan yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kula kulmay magaalada Baydhabo saraakiisha ciidanka Ethiopia ee qaybta ka howlgalka midowga Afrika ee ADMIS, kuwaasoo gacanta ku haya amniga deegaanada xorta ee Koonfur Galbeed sida Baydhabo oo ay ku sugan yihiin madaxtooyada garoonka diyaaradaha iyo aaga kale oo muhiim u ah jiritaanka Koonfur Galbeed. Sida ay baahisay madaxtooyada Koonfur Galbeed, kulanka ayaa diradda lagu saaray amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa u imaanaya maalmo un markii ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya shaacisay in ciidanka Ethiopia ay ka bixi doonaan Soomaaliya laguna bedeli doono ciidamo ka socda dalal kale marka uu ilaado howlgalka midowga Afrika ee ADMIS. Dabayaaqada sanadkan 2024 oo aan loo kordhin doonin Ethiopia walow ay go'aankaasi ka biyodiiday Koonfur Galbeed. Fiila Soomaaliya way ka carootay tallaabada shirkan iyo muujinta Koonfur Galbeed ee ah inaysan ka maarmin Ethiopia. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh oo ay la hadashay Gelal Media waxay muujiyeen sida ay ugu xun yihiin kulanka oo ay ku sheegeen fariin xooggan oo siyaasadeed oo macnaheedu yahay Koonfur Galbeed siyaasadeeda waa u madax bannaan tahay, wayna ka soo horjeedaa qorshaha Ethiopia iyo Fiila Soomaaliya ay isku hayaan. Taasoo ay kooxda madaxtooyadu u arkaan halis weyn oo mustaqbalkooda taabanaysa, kana soo horjeeda abaal ay sheegeen inay u galeen dhinaca Koonfur Galbeed sanadihii la soo dhaafay. Laakiin dood maangala oo ay qabaan dad badan ayaa odhanaysa ciidanka shisheeye waa in laga wada maarmaa oo gudaha Soomaaliya laga saaraa ama waa inay wada joogaana. Muxuu ka dhigan yahay kulanka Laftagareen iyo saraakiisha Ethiopia? Sida heshay Gelal Media, kulanka oo dalbaday qosomidiisa Laftagareen ayaa daaranaa in Koonfur Galbeed ay u caddayso ciidanka Ethiopia kalsoonida ay ku qabta la howlgalidooda iyo sugidda amniga goobaha ay gacanta ku hayaan. Laftagareen waxaa la xaqiijiyay saraakiisha Ethiopia uu sheegay in maamul ahaan aysan aqbali doonin in taliska Addis Ababa isaga baxaan deegaanadooda haddii aan guud ahaan Soomaaliya wadajir looga daabulin ciidamada Afrika ee ka socda ilaa 6 dalal. Labada dhinac ayaa isla gaaray in la adkeeyo amniga ama aan dheg loo dhigin dhawaaqa Fiila Soomaaliya ee saaristooda, balse ciidanka Ethiopia ay xoojiyaan la falgalkooda hoggaanka sare ee Koonfur Galbeed iyadoo dhaqaaq walba oo loo samaynayo si taxaddar leh. Maalmo kahor Gelal Media waxay tabisay in Laftagareen uu arko dadaalada madaxtooyada Soomaaliya ee saarista ciidanka Ethiopia mid siyaasadeed oo loogu gogol xaraya damca fiilada ee la xiriira in la weeqo lana weydaarsho isaga kursiga siyaasadeeda. Xubno ku dhow Laftagareen ayaa qaba in saarista ciidanka Ethiopia uu raad xun ku reebi doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo nolosha siyaasadeed ee dadka deegaanadaas, taasoo leh laba waji. Tan koowaad ayaa in Itoobiyaanku ay hayaan amniga Koonfur Galbeed ana bixisooda horseedi karto in goobaha qaarkood ay dib u galaan gacanta kooxaha hargixiso oo ay ku jiraan degmooyin waaweyn oo kal hore kooxaha laga xoreeyey. Halkan tan labaadna ay tahay in bixista Ethiopia ay horseedeysa inay hoos u dhacdo saameynta hoggaanka Koonfur Galbeed ee masraxa go'aannada siyaasadeed ee dalka lagu gaaro, maadaama hadda uu muuqdo mid leh awood gaara oo ku jaangoyn karo talada deegaanada uu maamulo, laguna degdegi karin duulaan siyaasadeed oo lagu qaado. Taas oo loo arko inay tahay joogitaanka ciidanka Ethiopia oo haya inta badan goobaha laga galo deegaanadana. Xasan Sheekh iyo Laftagareen ma si dhab ah ayay u kala dhaqaaqeen marka la akhriyo sadarada siyaasadda. Shirka golaha wadatashiga qaran ee May 2024 ku qabsoomay Muqdisho waxaa horseeday in hoggaamiyaasha maamuladu aadaan jiha cusub oo siyaaseed, kuwaasoo soo ilayn doona 2 sano oo hursanaana ayna isku raad qarsanayaan dhammaan dhinacyada, gaar ahaana madaxweynaha iyo 4 dowlad goboleed, laguna wada joogay wax isdhaafsi siyaasadeeda. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in kallaabashadii Muqdisho ee Laftagareen ay kor u qaaday qorshihiisa ku wajahan qabashada doorasho dadban oo u gaara Koonfur Galbeed, taasoo ka baxsan heshiiska wadatashiga qaran. Lama Cabdicasiis Laftagareen oo la kulmay xubno ku dhow ayaa u sheegay inuu aadi doono doorasho ilaa dhammaadka sanadkan, lana bilaabi doono dhowaan soo xulista xubnaha baarlamaanka. Waxuu walaac ka muujiyey damaca siyaasadeed ee Xasan Sheekh, kaasoo uu ku tilmaamay mid aan cidna dhowri doonina. In Laftagareen uu ku dhaqaaqo qabsashada doorasho ka madax bannaan Fiila Soomaaliya waxay ka dhignaan doontaa dhammaadka aragtida madaxweynaha ee qabashada doorasho wada jira oo ku dhacda nidaamka qof iyo cod, taasoo aan la ogeyn sida ay uga suuroobayso Soomaaliya, waxaana durba la saadaalinayaa in madaxtooyada Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin siyaasadeed oo ay kaga hortagayso qorshaha Laftagareen, ama ugu yaraan ay diyaariso jar siyaasadeed oo hoos u dhigta isqabsiga hadda sii xoogaysanaya ee Koonfur Galbeed iyo Fiila Soomaaliya u dhexeeya. Waa la
وحالي هاي